أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تيب أمد الصوماليات مركز توتشوكتان بيت هذا بيدو حنا دلها ينور وارتا ينور وقيمة وايس لو ظاهر اسمه صعد اسمه في دون ويد الله مركز لا تيجي آخر على هالنور الجيو انت هذا بديد وحنا ركي نمان الشيخنا يا رمتان oo ku hadlay ama ku hadaqaya waxaan isleeyahay waxa keenay dhurufta baahida dadka iyo dhaqankeena doorsoomay ee taariikhda iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo taariikhdeenaba meel ka dhac u ah socda waa dhurufaha socda ayaa keenay kuwaas oo aan ogahay meesha ay ka keenay هذا الكود هو هذا كوسيد ولا فهمه مرسلين اللي من كان ليرا ذا قبل كبلاد اللي هي مقالة ذا مقدسه وهذا كبرها دنا عنا عنا جالس كله دنا عسنا هبل جذري عس كله تحسوا أنا وأنا سلي يا واحد لقيت شو وأنا ما هن سلاو بس مرسل سو ما لي وابو ده سو ما لي مرسل يعني هو كهبو ودنا كهبو وما قرمه haddii ay ku roon yahay doorshan lala ma ciyaari karo faragana lama gashan karo waayo waxaad ka dhaxashay waa nijaas ma qabo feerka ay sheegteen erreer mataan inay yihiin haddii ay yihiinna waa mugi erreer mataan dhalad ah oo gob ah oo caqli leh oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo taariikhda soomaaliyeed iyo dhulkan yaqaana ما يري هذه وار خود أهلنا يا كتاب شعبان كمري إن إنسان دهين قبل كبنادر هي مجال ذي مقدسه أما س بولا يري هي بولا وين بولا إسرافيل هي بولا وقع بولا مشيدي يا دي لكل رجع يعني يا ذا سعدا وأقونين يعني كوهدينه ورديلي يهولك يهضن يا وابري يا حمر ججب يا دينيري قو فيه كوين اي اصل لغا سو جاركا اها الى دمير على اي دون ديري ورمحن اي دوكسيلي افكا افقو يا الى بولوين هدي لكل رأي الى ماركو شلامبود الى اي قريولي مرسوة وحبكو مرحا حتى معنى يا كل يقول مرحا معنى مركان سوكو muqdisho inta ay intan ay sheegeen ee ah war dhigli hodan holwadaag waaberi xamar jajab iyo daynile laguma xuduud abgaara muxuu ahaa dal abgaara ku dhex darsanay xataa berigii waxaan sheegayaa hadda boqolaal sano nin la yiraahdo nimanka reer reer mataan caafimaad qaba oo goba oo aan wax ku jirin waxa kugu jiri kara waad garan kartaa ibn zin aad naqan kartaa ibn xaaraan aad naqan kartaa saalix baad naqon kartaa iyo mugi waxaad naqon kartaa qof waalan reer mataan iyo abgaal iyo reer xamar ama nimanka la yiraahdo reer banaadir midnaba ima dhihi kariyo marka waxaan laba dhihi karin taariikhduna aysan aqbalin aniguna inaan ka jawaabo ceeb bay ugu tahay marka nimankaadu waxaan u daynayaa niman gaajoona raganimo caloosha gashay waanu arkayaa qudhooduna way yidhaahdeenoo abgaal waa calool bay yidhaahdeen caloosha dhexdeeda waxaa ku jira saxaro marka saxarihii inaan saxaro la sheekaysto iga sugumaysaan waxaana leeyahay nijaas banaankanka ah tarmatan inaan eray iraa igama eegtaane aanada ninkii lahaa hoob intee geeya irdahooda kolley meel xun ay haddaad joogaan meeshay joogeen ugu geeya meesha saxa waa ogahay waxaan ahay islow waxaan ahay nin hawiye ah waxaan ahay curad hawiye waxaan ahay murusade waxaan ahay ninka wax laga weydiin karo dhawaaqyada ama taonka codkaasi uu yahay ebeshawi oo ilaahay loo ogyahay
ninkii rawaahi reer kala soo dhexmaree toonka uu ka hadlayo baan garan karaa iyo xabeebta uu leeyahay iyo siduu u hadlo. Waxa ayaan dara ah inaan ilaa iyo hadda isbarala cunna ilaa iyo hadda inaan isbarala cunna waa ayaan daro. Besha sacad oo ka caraysan gaalkacyaad qal weyneyde iyo hadalkaygii hore maxaa mara adigoo goofi kugu tiri ayaa isiri oo ciyaartu ka xirantay ciyaartu ay ka xirantay oo gabaygu ka xirmay oo maaragtay iskaako laga dilay iskaakada ama maxaa ladhahaa jega waxaa la yidhahdaa dadka yaqaana waa nooc jarta ah jarta ka mid ah laga qaaday boqoradii iyo boqorkiiba laga qaaday oo kelmadaas soo xirtay adugu meeshan waxay yidhahdeen ma ogtahay murusadaba laga qaadi maayo meeshaas annaga maxaa noogala qaadaya anigu waa anigii lahaa war murusada goofuu ku lahaa dhulkaani adigu dabdamiskiyaan degayaa magaaladan waxay lahayd dabdamis waxay lahayd ceel dabdamiska uu biyaha ka soo qaato haddaad labadiiba degtay magaaladan xaggee laga waraabinaya xaggee laga muxuu ahaa ceelasha biyaha dadaa degay guryaha dowladda dadaa degan shirka waa fashaada dadaa degay seed rabtiin markaas talabaad haddaad wax sheeganayso murusadaba markaad leedahay war murusada waa shala kuwa laga qaado intii bay marka ka dabaaqayeenoo niman tagoog hiliba ku hadlaya sida muxudiin sawir oo kale ninkii muxudiin muxuu ahaa darbo ee gabdhaha soomaaliyeedla yeymaan xaabka eedal xoon dhashada wey yaad baasha xoon doofaarta oo nasa oo xabaabkeen ee gabdhaha naasaa ku dhigdhigaya doqonka ah ee da'diisa iyo aan dib u eegin laakiin anugu muxudiin aan aqaano niman saas waallaahu abgaalna u caayi mayno abgaalna wax u dhihi mayno xilmataanna waxba u oran maayo mageyaanka noocaas oo aniguna ma geeyo inaan la hadlo oo igu walaahi sidaa darteed iyagan hadday gob yihiin abgaal ama reer mataan baan ka sugaynaa inay arrinkaa ka daba yimaadaan ay wax ka yidhaahdaan laakiin annaga dhihideennu wax hadda nala qurux badan ma ahan dhaqan aan ka soo jeedo dad goba oo gaabsada oo suga karta ay wax ku sugaan leh oo soomaalida jecel oo soomaalidu ay jeceshahay baynu nahay stageka aan lahayna ka soo degi mayn waqtiyaan siinaynaa abgaal ama doorshaankiisa hadilo ama ha soo daayiya isagoo abaabaya ha nagu yimaado wuxuu iigu soo soconayaa weeg buu iigu soo soconayaa haddaysan reer mataan aysan ka jawaabin weeg haddaysan ka jawaabin doorshaanki waa igu yimid laad baanna ku xaaqi doonaa ilaa iyo meesha uu xaarka ka soo qaaday uu dilandilaynayay laakiin kuwaan hadda u xisaabin maayo reer mataan iyo abgaal waayo reer mataan ma dhihi kariyo daynilan anagu lahayn wardhigleyan anagu lahayn holwadaaga anaga nagala soo gaaray hodana anaga nagala soo gaaray meesha waa anu caliyaala sheegto kale abgaalna ma dhihi kariyo kamana suurtowdo miirqab ahan sheegaya hadda miirqab ah oo ilaahay yaqaana oo muslimnimada ku hadlaya haddii untaba diidana daygamama qaadi karo hadduu raganimada ka tago oo diinta ka tago oo dhaqanka ka tago oo taariikhda taariikhduusan ka tegi karay taariikhda buusan ka tegi karay hadduu intaba ka tagana aniguusan iga tegi karayn uusan iga qaadi karay cid kalena siin karay kaaraan ma sheegan karo anugu 77-kiina dhulkan waa ka horreeyay xilligii la bixiyay ninkii damaanya ka dhigayna wallaahi billaahi talaahay horena waa idin kugu sheegay waa la gacma gacmeeyey ciidan la yidhaahdo dibida oo ruwanda iyo burundi ka yimi oo deeq waxbarasha la siin jiray ayaa intay gacma gacmeeyeen oo isagoo qoyan ayaa la tugtay. Dadku waxaa fiican inay taariikhda war ka hayaan waxaan ahay asiil ibnu asiil binu asiil reer xamar ah xamar iskama bixin xamar dameerna lama yidhaahdo awhna lama yidhaahdo ee fardaha noocyo ka mid ah la yidhahda axmar meesha ay ka tahay soomaaliduna xamar tidhahda oo fardihii casasa abgaalna waa ogyahay reer mataanna waa ogyahay
isagoo miyir qaba oo rag ahoo ragalnimo lehna ima dhihi kara waxaan ragna ahayn dumarna ahayna u jawaabi maayo tago kaalay iyaganka wuu su weynaa jawaabtaas jawaabta ay ka dabangeeyaan anagu waxaan leenahay abgaalnama dhihin da muxuu dhahay nimanka la yidhaahdo reer mataanna kelmaddaas nama dhihin waayo namaba dhihi karaa maba dhihi karaa marka wax aan ogahay inaan nin goobihi dhihin ma gun baan la baratay maa gunnimo cidna kula baratay mayn tagood qof taariikhda siistay ee raganimada siistay ee diinta siistay ee dhaqanka siistay iyo ma oge iska hadaaqayuba gubma aadi maayo caleyaaro iyo goobtii cawiiska iyo waxaasoo hadda aadi maayo xilligeedii leeda waa ii marlanta waa sabdi beri sabdigeeda kale waa 8 maalmood taasan sugayaadii la yidhaahdo hadday ka yimaadaan isaka daba imaanina hadda wuxuu doorshaan ka socod badan isagaaba u imaan doona intaas intaasan kusoo koobaya waxaan rabaa nimankii nimankaas ka soo la xallay ummadda soomaaliyeed si inoola fahanta mar kale waxaan rabaa inaan kugu celiyo oo horta waxay ka bilaabatay sheekadan waxay ka timid meesha hadda loo yaqaano buurakey laakiin buuro waga iyadoo layidhahdo waan usoo joog goofafkii habar ceeno oo murasada ka mid ah eedaley aabahay la dhalatay baan wallaahi billaahi talaahi lagu tegi jiray iyadoo miyi ah oo beera meesha kule wallaahi billaahi waan idiin dhaartay waa carriga meesha la yidhaahdo ilaa iyo haddaad taqaanaan guryaha ruushka ilaa iyo garoonka horseed ilaa iyo haddii ilaahay ku roon yahay tarabuunka ilaa iyo haddii ilaahay ku roon yahay xabaasha cabdirashiid ilaa iyo cisbitaalka xoogga ilaa iyo jaamacaddii maxay ahayd caafimaadka ilaa digfeer ilaa iyo dhulkaas oo ilaa jaziira meesha ku taalla jaziiradu waa xaggee waa jaziira night club oo dadku isa rabo afka bakaaraha marka laga rogo waa howl wadaag iyo hodan oo isku furan oo wadiiq noocaas oo kaleta ah oo labada jid inta u dhaxaysa jidka soddonka iyo jidka wadnaha socodka noocaas dhinaca kaletana hilibi iyo deganaa iyo daguuro dhinaca kasi shayna cabdale waxaan rabaa markaa taas waxaan ku keenay taariikhdaas waxaan ku keenay sacdow horta sacab dadkii la fahansiinayay meeshii buuro key ama buuro wagac la dhihi jiray arrinkii ka dhashay ee guryaha ay jajabiyeen ee anigu aan ka hadlay ee aan idhi adilay ku roon yahay iyaguna ay damceen maalintii ay lahaayeen maxaa naga noogala bixinaya dowladdan oo naga xaynooga bixihe ee meesha la yidhaahdo dabdamiska dabdamiskuna muxuu ahaa dabdamisku wuxuu ahaa magaalada muqdisho dabdamiskeeda baabuurteeda garaashkeeda ceelkeeda meesha loo asteeyey ninkii laga qaadana waa aqaana nuur garaasha laga qaada nuur garaash allah u naxariistay waa beerihii nuur garaash nuur griish iyo nuur garaash baa kala jira nuur griish waa nin habar ejiyo cayra dadkii ugu soo horreeya axmar loogu yimi kamid ahaa nuur garaashna waa nin murusada oo gumcalla ah waa dhulkii dowladda markii 77kii yihiin masaakiintu iyo 77 dhulkaaga ka horreeya 75kii iyo 76kii 72kiina waxaa laga dhigay meeshaan soone milataro dhinaca kaletena waxaa loo damanyaala ah dhinaca kalete abgaal degerana waxaa la yidhi waa soone minajibaali waana wixii laysku qabtay salaad gabayre iyo maxamed sheekh cusmaan ay isku qabteen oo dadku ay yidhaahdaan maxamed sheekh cusmaan aad dilay hadduu dilay meesha layskala qaaday taasay ahayd waxa la yidhahda settlement inuu dhulka murusada ku qaado damcay abgaalna waa ka gacan taagay si walbay ula hadleen si walbay ula hadleen si walbay ula hadleen nooc nacayb ah baa ku jiray markii kudambatana da rag hadday shax wada ciyaaraan nin unbaa jack la yidhahdaa salaad waxaa ku dhacay jack meel u aadana waa waayey tiirkana taasaa geysay foolxumooyin kalena waa jireen oo weliba u dhexeeyey xariggiisii
لا يا سيدي على سيدي ما يحل وعن ربا مركا ودو يدون الصومالية يمكن وعي سو استاجي مرصاد هل قدر سو استاجي وعي هذا ورصاده أنك أتسو كينا للرسان حال مركا نقطة محاد كورا حيت وحاد كورا حيت شك أنك وحكومة هينا مع عبد العزيز إيو كارانا دو حكولا ده لا أنك حاجة نوحكومة سو جران مرتين مركا تهي إيه أنك وراشده ما هم عنهيدو إن أوريد قرقه يجبتان أقو أن قبو iyo guriga aan kugu marti qaaday inaad qaadato sax ma aha su'aal kaliya ay idin hortaala oo ah hadii gacal ku soo riyeeyo gasariirta ceebta iyo ma ka baqan gadaafada mise gogosha taaliye iska gurana alaabo saad waxay damacayaan inay gogoshay iska qaataan iyo habar gidir waxay damacayaan inay oorida ana qabay ilaadan raashinka soo koraysay maartay ishay aan qabay waxay damacayaan inay ciidii qaataan taasina isku qaban مال وإذا مركب واحد نبي جيك أو واحد نبي هذا هو ماشي المقفى كوتيل بس هذا جالات رسانس وعي قط جن نمن تجوك كش غاية أو تجوك أو ليتو مرتين اللي يقانو هبل يهبل يهبل اللي يقانو خير متانا قال أنت هتلا أنت كش لو شغيان أي مهما هذه ضد كذب وحصوصيين خير متان كوي أول عيبين تري إلا لها خير متان ربع سليدة ربع اللي جوي وقرن وكو شاي خير متان عيب إيه خير متان عيب تمو وراه كوي ماشي قردي قد كوهذا الكاهي بريز كو ما رتى هدي له كو بتري ما أنت مركو بريز كمان حان كو إلى هاي إيه إيه يعي سيدة مسيدة دميرة كو عيا مثل سيدة إيه كو عيا عيدا منو عيدا رتا توم كان كغير ياله بيكين المركزي هذين هدي له يكون هو مرصد يقول كان وحكم راح راح انت بين هذه انت بين هذه مركا وحر عندما كعو او كوا سو عندما كعو اما احنا لا دباقه ما اهم سببته تاريخ لا قف ما بدلي كرو انيغا ان الصعال عبد الدون جدي مر ان انا هي ادينا ما بدلي كرتو حمر إيه مقعو سيدو كوب حي عدري ما بدلي كرتو مركي الله صوهه لو مقالة دانو ليراد دمير هاي قشيرتو لكن انت حمر ليراد حمر نكي دقاله ومقعو كوب حمر تاريخ ويلا ده حمر وليلي وبتي كيرتي وعايس لها قوة أنا قاعدة مركي لها هاي التركو إسدلي هاي الدتك إسدلي هاي إيقا إسدلي مركي لها الرئر متان مرور ما يونج من يعلقو مريي تاس دتكو مفاهم إيان من يعلوح لها عانها عانو مركي أي سنة صوصة عن الدلين لا يدري كي مادان وكلمة قرسية وكلمة قرسية او هديله قوريه ما يعلو على علمها ولا ما يعي عنو قال لو كل كوريه يكون روس سيديو هديله قوريه مركا دم كبري مركا هو قورسي ولا هو كبرتي هو كبير كبير انك حاجه جدا ايو اونلاين اسان كون قول فني او اي بيجاس وكل اي سغال بقول يو افر يا افر تنكي مليلا بحيه مليلا معناه اي ما سميسو واخ معناه ما كان جواب ماي أنا رأى إن أجواب بلوم مايك أب كي صار لحق علينا ممكن وأنا غير ما بالرجال وخير بلوم مايك أب وحد كي نوال نسوق جار ميكروفون كي نوال نسوق جار ومقليني وحنا نكان أحقني محمو دني محمو دكان محمو هنا وطن إذن لها عدنين وذاقان أيان عيل كبيحي هين بروحا غرادنا كتجن عدو لكاويعي عدو ما أدانا صوص عدو الرومتان هذا حتى كو عدو إجر كو سواب النصارين لا عيان ما قستاني قاضي ما قيسو قلول وحيون نغنجر ماشا ليرادو إتوبية إيو كينية إيه إنا ذهب دار الظلمي إيا منافقت iyo wax qabad inay walba dulmigaagu naqdaa fiicnaan dulna meeraha soo laga jeeyay dulkaas loo raadisay ayda inaad aniga dulkii aad digaray ugu timaado inaad aru sax maahay
taariikhda inaad qalab inta dad soo martaa adigu hadda dhihi weyda waxaad adigu dhihi weyda inaad la gaabsataa fiicnaado aniguna marusadaan ima gaadifid ninka waxaan ahay haddaad dhawaaqdo toonkaaga garanaya ama qof usoo dhiib ama adigu weymo sacdow ayaan darada ku haysataa waxay tahay nama fahantaan garasho aad nagu fahantaan baa idinka maqan wallaahi iyo billaahi inaad aad noogu fiirsataan baa fiicnaa ilaa aadna fahantaan heer ahaan maskaxa ahaan caqli ahaan bal in caqligu uu maskaxda nooga jiro iyo cagaha nooga jiro haddaad iska malaysata wax walba wataqoniino idin fahmi maayeen murusadaas lahaydee ee murusadana mar hadday idinku yiraen goof malihidiin abgaalu dhiiba waxaad tiraadiin abgaalo adiguna goof malihid leh war waxaasu guul ma ah waxaasu guul ma ah waa dhaqankii blue makeup blue makeup adeerkii unbaa ii sawirmay kii cajalada duubay unbaa ii sawirantay inaad fotada nagu soo kala qaadaan una sax maha inaad afka nagala hadashaan waa nimaa ila qorxoonaan lahay ilaahay baa horta ugu jecel sababto waxba maydaan bedelina fili abgaal ma dhul uga qaadi kariyaa iyo reer mataan ma dhulay iga qaadi karaa markaas adigu ku sii kara iyo mahaana unan kala degana mahaana ilaa iyo maxayaa taytaylay ilaa iyo maxayaad ishaq xawil horta macasha maxayaad haas magacasaas unan kala inta kaleetana habar gidiraal habar gidir inta shalay aanu ogolaayano ogola inay ila deganaataan ogola ehelnimaan ogola laakiin akhlaaqxumadan didan ila darada iyo suxun wuxudoonka iyo haddii gacal ku soriyeeya gasaliirta ceebta iyo maad ka maqan nadaafada mise gogosha taaliya oo iska guran alaabada ma taariikhday qaadi karaan abgaal iyo bedeli karaan abgaal day wax ku siinayaan kaaraan iyo cabdulcasiisa kaa siiyaan kaaraan iyo miyaad la degantaa cabdulcasiiskiya kaaraan miyaad la degantaa adiguna ku qabsan maayo adigana ku siin maayaan anigana igama qaadi karaan taariikhdana ma bedeli karaan wax iska dhicintuna hadday kaan noqoto fotada ku kala qaad iyo blue mike up iyo tagog intaad doqon siiso ha ku dhuuso warmaade reer dhuuso uf baynu leen uf ka jawaabi mayna taasoo kale laakiin waxaan rabaa idinkaa lagala hadlaya imayow kaarkii caydiid oo dhacay baad sidataan xulifaysigii s n a iyo wixii lamid ahay weli iibinaysaan isagiina idinkaa dilay inkaar qabayaal dhaqan xumaan anugu waxaan lakala hadla waa dhaqan xumida waxaad ii cadaysay inaad blue make up uu ibnu xalaal yahay adunku aad dhasheen waxa uu idinkaga yimido waa cibro waa waxaad adig ku geysateen iyo dhaqan xumidiin suusacdhuumo hadilay kuu roon yahay caydiidkeen dhibka maanta ummadda soomaaliya uu geystay ila hadday meesha taalla caruurta halaayo dowladnimadii ha lagu waayo taariikh walbana idinkaa sheegana abgaal ee murusada waxay u sheeganaysaa inaad maxamed siyaad barre adinku dirteen ma u s aad samayseen xaggaad dagaal kasoo gasheen baasood sheegi jirteen etoobiya gudaheeda meel ah baad sheegan jirteen dhuumoodle iyo maxay ahayd meesha kale horta iyo feerfeer waa etoobiya gudaheeda kii maraykankeeda ogeydeen inta diin lahela dirirtay baad adigu ku sheegateen kii etoobiyaanka oo adinku aad ogeyd waxaad disheen calasow dheera inta cunaha goysan ad googoysan oo abgaala calimaadii inta diideen aad caata iyo caydii daba gasheen caruurtii iyo dumarkii muxuu ahaa abgaalad layseen kasoo gudub dagaalkii hadda ee aad ogeydeen etoobiyaanka aan la gelaynin reerka keliya ee hawiyaha raacad ahaydeen reerka keliya ee ahmaarada naga raacyad ahaydeenoo shirkiina waa looga gabdhihiina kuwa jira oo kuwa ka mid ahlaa raggiina waa taasaas ku ballanteen heshiiskiina waatu ka dhacay reer jaraf iyo reerooy watad cabdiqaydiid iyo maxamed faarax jimcaale waa adinkii uxilsaara taariikhda way ahayd aniga oo murusadaho laba wiig aysan qof igu imanay iyadoo weliba diyaaraddii shinuug igaraacayso dudubloo igu xigay abgaaloo igu xigay cayroo igu socday wixii oo dhanba taariikhda idinkaa sheegtay haddaba kuwa waxaa tihiin la jiray cadow waxaan rabaa marka nimay u beenuma iibsanto ragannimo xumo umbad ka qaadaysaan annaguna murusadan nahayo wallaahi billaahi talaahi haddaad hoos ka garaacdan iyo dad kor ka garaacdan iyo haddaad tagoo kusoo hadashaan iyo dad muufo kasoo hadashaysaan iyo dad dameer kasoo hadashaysaan iyo haddaad doorshaan soo dilindilaysaan
intaba niman luuqadda ka yaqaanaanayo haddii waad ogtihiinoo dudubli iyo habargidir iyo abgaal iyo xawaadle nimanka wax laga weydiinayaa nahayo oradna waa unahay reer walbana waa la degnaaho dabcigooda miraana horey toonkan aad ka heesaysaan tii idin haysay doqonnimadii idin haysay iyo dhaqan xumidii idin haysay iyo munaafaqadii tii unba idin ku sii siyaadinaysaa mooyaane wax tar maleh aan iskuul la idin furo aan idin maratay sida sharafta iyo dadnimada iyo guusha iyo dhaqanka rageed aan idin barre soo keena dhiiba ummadda soomaaliyeed colaad nooma qabto umana qabno saas aan idin kasoo saarna waxaan meelaha aad ka daba wareegeysaan iyo waxaan soo kala qaadka ah ee dabeecad xumada ah ee dhaqan xumada ah ee aan idin lahaa cadminay wadaagaan ayaan ciil ka bixi hayni bal waxaan colaadana ka tegin cadowna kaa weecin munaafaqada cido laysku diray camalo shaydaanka belele gacan tuug calafutay iyo guri cideed hayso calasow raggii cunaha jaray ee cadood u googooyey calimahdi kuwa ciirsaday caatadaba yaacay cuqdadiisi caydiib kuwii cudur ku taageeray oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya caseeyaha raggii noo ahaa iyo kaba cilaameeye ceyr dagaaga oo aan cashayn xoogna laga dhaarshay oo xabag cadaad iyo ku nool garasla coodcooday weercala iscoofaariyey oo aasha kor u taagay oo libaax cidiisii siri caawa kaga yeeray kiiyuun codkiisii bedelay waagu ku cadaaday oo cuur iyo caa intuu u lahaa cunihi boog yeeshay ilaa cid uusan lahayn ku hadlaa doonaan cid loo dhigan la arag soo cajaba ma aad doqonnimada ka baxdaane magaciin ba'ye waaba ba'ye inuu cadan rada lamid yeela wareerna sida gob loo noqdo waxaad u haysataan jaanisaad u haysataan annagaa idiin nool annagaan gunnimada idiin rabin oo u laahiyo billaahiyo talaha inaad gob noqotaan ceebtiinu annaga inagu dhacaysa adunka ceeba idin ma karto kulley annagaa idiin goba ee intaad soo socla dhuuman lahaydeen intaad cabdullaahi yuusuf hadiley kuu roon yahay iyo amaarada inta raacdaan hadhow tana halgankii aan la galnay haddana sheegan lahayd ku fashilmid ahaydeen intaad taariikh u yeelan lahaydeen soomaaliya meeshaas dhignayo ahlunaarkii nacluhu ku dhacay ee caydiid ahaa halkuu idin geeyey haddaa laga yaabo marxuumka aryaxuu ka rabaa abi jahl maxaa laga rabaa haddii marxuum wax lagu daynayo diinteenna ka hadlaysa mujrim nacla ku dhacay ummadda soomaaliyeed meeshaas dhigay dumar iyo caruur leh jaahil ah oo nacasa cadaabtana ku jira ilaahay idamkiis sababta oo ah ficilka baad dadku ku gartaan wax cadaab la geenay caydiidaa janna ku jira hadda ma ilaahay baad leedihin been buu sheegaa ilaahay been ma sheego cid allaale iyo ciddii dulmi ku disha dadka islaamka ah ilaahay waa cadaabay sidaa darteed buu cadaab dhuxule u yahay kii taageersan allah ka daba geeyaan leh ilaahay idamkiis haddaadba taageersanta allah kaa daba geeyo haddau janna ku jirna waad u tegaysaa ducadayda hadduu naar ku jirana waa u tegaysa laakiin anugu waxaan ka markhaati kacaya inuu dulmi u geystay ummadda soomaaliyeed ilaa maanta ka kicdada war maalintii haddaa calimaad inta iskaga dhiibana laba sannadood kadib doorasho la geli laha ma dhibkaan aan haysan laha intaasaa weli ku socota weliba halunaal waxaan leeyahay marka kaarkani wuu dhammaaday kaarkii caydiida s n a ee munaafaqada ahaa ee aad dadkii maaratay aad abgaal iyo murusado ku dilayseen haddii inta soo qaradeen qabaa'il soomaaliyeed oo kaleto oo xawaadla leh oo dir leh oo shiiqaal leh oo raxanweyn leh oo dudubla leh oo kamaslahawiya leh oo haddii ku ogaadeen leh wakaarkaas an hadda aad wadaan iyo dad soo dhex markii waa dhammaaday dabeetana aad reer walba dib u qaniinteen abgaal waxaan leeyahay abgaal isamaano abtayaal waxba idin dhihi maayo wax badan baan idin xeelinaya inaan ka hadla maanta taariikhda xamarna wax igu qasbaya hoba ma jiraan sababto waxna iga qaadan ma kartaan waxna ima siin kartaan haddaad siin kartaanna hadda idinkagama baahniyo dhulkan ana iska lahaayo taariikhda iga markhaatiya haddaan wada waalannahayna waxa weye da isla wada waalanayna haddaan caafimaad qabannana xamar iyo taariikhdiisa waa naqaana nin gobahuna ma dhihi karo gunna gafuurkana iska ankaharataynaaho
هدي لي يقول رؤية هاي إحنا هي ده علينا جبنا جبنا وحبا سكوبا قبسان ما يمين إنه اللي بيقول يسوى يغنى وقاف كيسنا ويغنى أنت عصان هذا الكوكو سوحرية هذا الكوميرو كوحر ما تشبته نين والبقرغيسي يو غوفكي سواي قانا نينكي أقون سواي أقوننا قولا هاي ماذا ناكتا عدن رباهي را باكو صهري عووري أبقال اسمان اللو لوا ما أمر أيام الجوكتية إلما ذي الريالو هاي اللو شلواننا وقبت كاني عاق ويدين ملياني إن هذا العاقة هي إننا كتجوابة والله بالله ترى إن الحيوان تام بينها إنسان لكن أنا إذا ما أقول سن أنا نمنظر قاض بدن وهدي له كورون يهي دعات نمنظر دعات بدن أنا بينها قاض ينطع عني هذا الله إنك وحي لين هذا الكيجة الكيس يوم كسو كوبه يا أنا سيب بدن يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.